kulankii shalay toole ay la yeesheen golaha wakiilada xubno kamida ama laba xubnooda kamidi hablaha culimada ah sharci ahaan uma laha dhib ay ku jirto golihii oo fasax ku jira waxa weeyaan dhibaatayn ay dumarka ku wadaan waxaan u soo jeedinayaa labada xildhibaan waliba barkhad uu yahay nin sharciyaqaana oo garanaya sharcigii iyo shuruucdii dalka hablaha ay tahdiideenay ku amreen ama amarada ay siiyeen aanay xaqa iyo sharciga midna aanay u lahayn ay siiyeen inay raaligelin ka bixiyaan xarunta MMTV waxaa noogu timid ee gariiqan Firdous Aadam Maxamed ugu horreyn soo dhowow gariiqan MMTV xafiiska warqabadka timid maxaad bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Firdous Aadan Maxamed Luqmaan ood ku mahadsantay soo dhoweyntiina MMTV aad igu soo dhoweyseen waana habeenkii koowaad MMTV gudihiisa imaado waxaan caawo imid halkan idinku imid kulankii shalay toole ay la yeesheen golaha wakiilada xubno kamida ama laba xubnooda kamidii hablaha culimada ah ee maxay ahaydeen Soomaaliland ka tirsan kulankaas sharcinimadiisa sharci maaha mise sharci maaha oo xaq uma laha in maxay ahayda ay hablaha u yeedhaan ayay u yeedhaan mawduuca aan rabo inaan halkan kaga hadlo marka xaq ma u leeyin Soomaalida sharci ahaan uma laha waxaana ka xaaraantinimeeyey oo u diiday qodobka 13aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xubintiisa lixaad kaliya waxay u yeedhi karaan wasiirada iyo hay-adaha waxay u yeedhi karaan dowladda oo kaliya cid kale uma yeedhi karaan awood sharcina uma laha marka qodobada diidaya waa qodobkaas aad ku sabeynaysaan waxaa si cad u diidaya ama ay jabiyeen dastuurka qodobkiisa 13aad xubintiisa lixaad guddida waa guddiga arrimaha diinta iyo golaha wakiilada haddii xitaa aanay shaqadooda ahayn soo waajib saaran kulley golahu wuxuu ku jiraa fasax sidayn ognahay iyadoo fasax ku jirana golahu cidna uma yeedhi karo tallaabona ma qaadi karaan kaliya golaha imika waxaa shaqaynayaa guddida joogtada ah oo kaliya totalibana ama sharci ahaanaba qof shiciba golaha loogamaba yeedhi karo waxaa tilmaamay xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 10aad qodobkiisa 3aad xubintiisa 10aad ama farqadiisa 10aad ayaa si cad u sheegtay cidda loo yeedhi karo ee lala xisaabtami karo marka maadaama oo dadka la xisaabtami kara ay ka madax bannaan yihiin dadka shicibka hablaheeni ahaa culimaduna ay yihiin dadkii shicibka ahaa golahanina ay ahayd dadkii codkooda ay ahayd inay ku hadlaanayd wakiiladaba ka ahaayeen uma yeedhi karaan cidda ay la xisaabtanka la yeelan kartaa ama ay waxa weeyaan kaliyata xubnaha maxayday sida tusaale ahaan wasiirada oo kale guddiyada qaranka oo kale ay u yeedhan karaan uma yeedhan karaan qof shiciba ama hablahan culimada haato ama cid kale ahaatee uma yeedhan karaan la xisaabtana lama yeelan karaan hablaha haddii ay talooyin u soo jeediyeen ama yidhaahdaan waxyaabaha khatarta diinta kuwa iska ilaaliya maxaa dhib ku jira wasaaradda diinta iyo qaafta qaranku leeyahay iyadaa u yeedhay hablaha wixii waajibkeeda ahaana iyadaa maxay ahayday deernad u nasteexaysay oo kala hadashay dhib ay ku jirto golihii oo fasax ku jira waxa weeyaan dhibaatayn ay dumarka ku wadaan ama khalad ama gaf sharci oo ay ka galeen hablaha ay ku niyad jabinayaan hamigooda iyo diinta ay faafinayaan gaadhsiinayaan hablaha walaaladoodna midda labaad haddiiba maxay ahayday xataa qof kastoo bini aadan oo bashara nabigii maxay ahayday nabigeena cali sallallahu calayhi wasallam wayaane nabigeena maxamed cali sallallahu calayhi wasallam wayaane dhammaan basharkeena kale oo dhan uu khaldami kara hadday inantu khaladba ahayd hadalkeeda ah faqiirka guursanina inantii kale ayaa saxday ama sheekh nasiiba ayaa saxday oo isla halkii ama isla fagaarihii kaga hadashay sabab loo sii wadooda ama wax laga dhexbaaro ama dee loo bunbuuniya ma jirin wasaaradda diinta iyo qaafta aad bay u mahadsantahay hablaha u yeedhay wixii talaa ama nasteexana u nasteexaysay sidaasi la midana waxaan ku codsanaynaa inay u saxaan ragga maalin walba khaladka dumarka ka gelaya ee weliba arrimaha diinta kaga gelaya iyagoo sheeganaya culimo aan culimman ahayn golaha wakiilada Soomaaliland haddii ay sharci jabintaa sameeyeen guddidooda diintu maxaa la gudbo sharci sharci ahaan waxaa la gudboon in maxay ahayday maadaama golihii fasax ku jiro khalad ama gaf sharci ay ku kaceen inay maxay ahayday golaha laftiisii saxo haweenweynihii Soomaaliland ama culimadii ay u hanjabeen xataa waxay sameeyeen tahdiid bay sameeyeen waxay yidhahdeen arrimaha kama hadli kartaan ma soo jeedin kartaan heerka aana maydun gaadhin waayo sid iyo gaf weeyaan ay ku tacadiyeen hablaha ama ay dee moraal jabiyeen timaado qodobo sharci baa jiro cidda qabataa waxa qodobada sharciga qabanaya
walaal waxaa qabanaya maxaan ku dhahdaayay in qodobka xeer hawsaadkoodaasa qabanaya oo dastuurka soo qabanaya qodobada aynu soo sheegnay marka maxaa talaabo ah iyo waxaa talaabo la qaadi kara hadii ay hablihii dhibanaha ka ahaa soo dacwoodaan taa in la maxkamadeeyo marka maxaa leedahay waxaan u soo jeedinayaa gafka ay galeen inay raaligelin ka bixiyaan golihii oo fasax ku jira hablihii taarget gaara ay saareen meel gaaroon sharcigu ogolayna golihii oo fasax ku jira ay la soo galeen uga hanjabeenay ku tahdiideen hablihii labada xildhibaan waxaan leeyahay khalad iyo gaf sharci bay galeen dastuur jabin bay sameeyeen xeroosaadkoodii bay kusoo xadgudbeen golihii oo fasax ku jira oonay ka mid ahayn guddidii joogtada ahayd hawsha waday golihii intu fasax ku jira aanay ka tirsanayn ayay gaf sameeyeen iyagoo xubnihii kale ay guddideen ay ka midka yihiinba ay fasaxii qaad ku jiraan haddii raaligelin bixin waayaan dee waa khalad dumarkii ay ka dhimadahaa iyo hablihii kale ay waxu sheegayeenba gafay ka gelin waayaan midda labaad uma soo dhaafi karaan wasaaradda diinta iyo qaafta inamadani ama xildhibaanadani uma soo dhaafi karaan soo jeedinayaa inay raaligelin ka bixiyaan gafka ay xoroosaadkoodiina jabiyeen waxaan usoo jeedinayaa labada xildhibaan weliba barkhad uu yahay nin sharciyaqaana oo garanaya sharcigii iyo shuruucdii dalka waxaan usoo jeedinayaa inay hablaha ay tahdiideenay ku amreen ama amarada ay siiyeen aanay xaqa iyo sharciga midna aanay u lahayn ay siiyeen inay raaligelin ka bixiyaan midda labaad hablahani waa hablo usoo kacay diintii oo hablaheena imika xaalada dalkeenu marayo dee dhaqankeena waad arkaysaa dhibaatooyin badan ba dhallinyarteena ama inama ahaato ama hablaha ahaatee ka jira wacyigelin bay wadeen habluhu waxay wadeen in guurka la fudaydiyo oo aan la cuslaynin oo maxaan ku dhay sidii nebigeenu sheegay caleyhi salatu wasalam la raaco oo la maro wax lagu dhaleeciyo wax dhibaato toona ma jirto halkaa qodob ee khaldambe haddii dhacdayna dee waa la saxay isla goobti waana lagu saxay sabo loo buunbuuniyo oo meel walba lagu niyo jabiyo oo hankoodii iyo hamigoodii waddankooda ay rabeen inay wanaag iyo maxaan ku dhahdaayay wax fiican ku faafiyaan dee maanta lagu niyo jabiyo ama fagaare lagaga niyo jabiyo waa gaf laga galay hablaha aada bay mahadsan tahay gariiqan firdus aadan maxamed oo m m t v nagu soo boqotay